warar ma haysiinay dawladda Mareykanka waxay sheegtay ciidanka dana way ka qayb galay dagaalkii Gurceel ee macal taliyahoodii ku dhintay inay ka fiirsan doonaan dhaqaale ay ku bixin jireen arriyadaha ciidamada loogu talagalay inay la dagaalamaan shabaab xaal loogu diraa dad kale war dawladda Soomaaliya intii iyo jirtay ibad iyo shabaab mana dirin mucaar leh tumaasi yaa amri mi hadal isku haystaa war taliyahana amri aniga amri ma xoodi way war taliyahay ma qosayso hadda waa cadahay inay si qusayn war taliyaha sheegin maxaa lagu dilay haram cal hadii raado ma hadayn kara wartaliye shub afaraah dagaalka may ko ka jarab ma biista ma ku akaata tadil ara may soo bilahay aryaadaha uganda qarax lamaada ka dhacay madaxweyne muusa feenta inta uu aaday waa ki unun karna caadi jiray abdullo ambaray lagu deewu magacaabay waa la daba joogamay wasaguna bilaabay warwar ma haysin ra'iisul wasaar rabla maanta wuxuu la shiray hay'adii amniga cadaalad sameeyay miyuu yiri war yaa u fasaxay doorashadii hilmaamay ciidan dagaalka loo diray kana ma yiri dhamaatay aryaadaha kala maanay sidii ubax sootu rayo geetu noga yeela ama toogni la soo xiro lumanti qayaya ama gabar tiktok joogto oo qarata laaleysa ama gari talaabada rido tumu cusba qaatay ama tuug askari soo qabto taliyihii siya ama madaxtu saaraha dagaal looga tibi qaato ama tuula weynaatay oo toosh lagu iibsho gabagaygu waa toosan yahay waana kala taagi talo maxaa ku gaartay kale toqi waa xiray